faahulka waxa weeyaan dareen laga dareemayo qalbiga taasoo ah in khair la fiisho dhacdooyinkana laga fiiriyo xagga wanaagsan waxaa jira nin la oran jiray alxaajib almansuur midkaasoo ahaa nin xamaali ah maalin maalmaha ka mid ah isagoo la fadhiya asxaabtiisa ayaa wuxuu weydiiyey haddii aan madaxweyne noqdo maxaad iga dalban laheedeen asxaabtiisa mid ka mid ah isagoo ku jasjeesaya oo qoslaya ayaa wuxuu yidhi maalintaasi dameer intay saarto magaalka igu soo wareeji yacni mid ikharaacan igu iraaci mid kale ayaa wuxuu yidhi maalintaasi waxaan ka codsanayaa maal iyo jaariyad iyo xoolaba inaad isiisid sannado kadib alxaajib almansuur wuxuu noqday xaakiimkii andalus dhan ka waran qof xamaali ahaa oo noqday madaxweyne qofkani malihiisa ayuu xag allamala wanaagsan ka haystay markuu xeelka qabtay wuxuu u yeeray askartiisii wuxuuna amray inay soo qabteen labadiisii saaxiib waana la soo qabtay labadoodaba ayuu ku yidhi ma xasuusatiin maalin aan idinku dhihi jiray madaxweyne haddaan noqdo maxaa iga codsan laheedeen kadib midkii kale wuxuu damcay inuu inkiro balse inkiri waayo mid walbo jaa'isadiisa wuxuu lahaa la siiyay sidoo kale cumar bin cabdilcasiis asagoo ka hadlaya tafaahulkiisa khaliifkii shanaad ee islaamka ayaa wuxuu yidhi waxaan rabay inaan noqdo amiir waana noqday waxaan rabay inaan noqdo khaliifka muslimiinta waana noqday sidoo kale waxaan rabay gabadha adeerkii faatima inaan guurso waana guursaday ana allah waxaan ka rajaynayaa inaan helo janno ballaceeda la egyahay dhulkayga cerka allah ha u rumeeyo ridaasna aamiinaan leenahay filo inaad guulaysanayso waxaad filataa inaad kun beddelkiisa helayso malyan waxaad sidoo kale rajaysaa khayr narjuu min allaahi khayr xag alla ayaan khayr ka rajaynaynaa dhammaanteennaba waad ku mahadsantihiin.